wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire iyo masuuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ayaa maanta hor keenay golaha wakiilada Soomaaliland oo daraska miisaaniyadeed ee 2020ka waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire oo xildhibaanada ka hor akhriyay miisaaniyadda 2020ka waxaanu yiri mudanayaal iyo marwooyin maanta ay taariikhdu tahay 19ka bisha November 2019ka waxaa farxad iyo inaan idiin soo gudbiyo miisaaniyadda sanadka 2020ka oo ah miisaaniyadda 2020-aad ee qaranka. Waxaan ku hadlayaa wasaaradda xakamaynta maaliyadda oo gudanaya waajibka dastuuriga ah 2019-aad farqadiisa koowaad iyo xeerka maamulka maaliyadda xeer 2007 soo baxay 2016 qodobkiisa 5-aad. Mudanayaal iyo marwooyin, miisaaniyaddani waxay kuwii hore annaga oo raacnay habraaca uu dhigayo nidaamka habaynta maaliyadda ee loo yaqaano BFM-ka, kaasoo ina faraya inaynu marno 7 marxaladood amba qaadno 7 tallaabo. Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland ayaa su'aal ka weydiiyay wasiirka warbixintiisa ku aadan odoraska miisaaniyadeed ee 2020ka waxaana yiraahdeen waxaan weydiinayaa wasiir gobolada bariga lacag baa 60% ee lagu caadi jiray oo loo qoondeeyay gobolada bariga mishaariic iyo horumarba lama hayo sanadaha lacagta iminkana misaaniyadda inkastaa aad u akhriyay oo dowladda ay kusan tahay marka lacagta maxay ahayd waxa rabaa inaa warkee dhaysay tan labaad waxa weeye togdheer iyo sool iyo sanaad waxay xigan tahay gubtadeed dhibaato badan baa dadku ku qabaa dadka gobolada degan waddankaasi waa waddan aad u kale ma ku tala gasheen dhaqaaqaad badanna waa samayseen ilaa waqtigii ololaha ilaa waqtiga dambe in adeer boodada samaysaan ku taa ma ku tala gasheen sanadkaba idinku jirtaa inay reboodada wax ka qabataan wasalaamatayna wasalaam calaykum. Gobollada bariga waxay qayb ka yihiin mashaariicda ilaa boqolka gaadhaysa hadaftaan tilmaamay si gaaran oo inaga oo qoondeynay boqolkiiba 2 miisaaniyadda guud ahaan inaanu siino horumarka gobolada bariga. Lacagtaasi muddo badan bay soo socotay, inta badanna waxay ku bixi jirteen maaraynta marba xaaladaha ka yimaada gobolka ay ka yimid jirtay. Sanadkiina soo dhaafay aad baan ugu dadaalnay in lacagtaan u isticmaalo qaarkood horumaro adaliiska lagu kumaayo, laakiin laa mashaariicda horiyo 30 ayaanu sanadkiina soo dhaafay aanu ku bilownay. Sanadkan soo socdana insha allah adinku waxay isoo xirooday dadka deegaanka jooga waxay mudnaanta ay siinayaan sanadka soo socda. Marka noo soo dhammaato waan talaan raadsaynaa runtii iyo xog, marka noo soo dhammaato waxaan qorsheynaa mashaariicda dunida maal ka maalgelino lacagtaas sanadka soo socota. Waxaa qorsheynaya ilaa boqolkiiba hal ugu yaraan, boqolkiiba labada hal ugu yaraan in keliya uu mashaariicda waan wax garagelin hal loo daayo loo maareeyo marbada xaaladaha ka soo cusbanaado. Marka maanka ku hayno insha allah waxaynu ku raacnay in dhowr jeer si kala duwan lagu galay dib u eegis Soomaalida. Waxaa ugu dambeyn ay waaday in dowladda Itoobiya ay 19% laga siiyey maalgashiga ugu yaraan boqolkiiba 5-7 waxay la soo degaysay Itoobiya ay ka soo degi doonaan xilliga dambe. Haddii aad taas ku dambeysay xaaladiisa maraysaa arbaxaadda ayaa halkeeni ku dambeysay 19-kii aynu Itoobiya siinaynaa iyo isticmaalkeeda ka dib. Xildhibaan, waxaanu Itoobiya la galnay heshiis tafaahum amba isfaham guud in 19-kii aynu siin doono saamiga siin doono shirkadda maamulaysa amba maalka shanaysa dekedda dulbare ayay ahayd. Tafaahumkaasu weli isma bedelin heshiis rasmi ah. Marka weli halkii hore kala taagan yahay, weli dekadii 1950-aad ka iskale
أحمد داهر نوح نصبك ستار تي في بارلمانك سوماليلاند.